بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لما أرديدا ميل كستو أدنا غلا سعوتان إي وقت كستو أدنا لا سعوتان ومركلة يا معلن سلايبان حسن ديرية يا عشرة ديني English grammar كاها أي نكو برنيني grammar كاللوقة دا English كا أنغو كو قد جرن قيب تيني تنسيس كا كو سابسانا فلالكا يا وقتيا دا أي دعان فضلاً عشرك هدي أعطك هالشيء لايك صار نو شير غري كومنتي غا هو مهم هدي أعط برت يوتيوب كو عصوب تهي سبسكرايب كا وكو مهم بيل كان فرصي أعط انو قطقف كا اوغو هرأي اي كبوكتا دروستا كسو برقانيسا كلية دل بروفيشنال كوليج دماو حال اوغيسيني عرددا جعل برشادة اللوقات دا انجليش كا هدي تهي اونلاين يا هدي تهي اوفلاين با in kulliyada dal professional college ay socoto diwaan gelintii ardayda cusub hadii aad rabto adoo gurigaaga jooga inaad baratana waad heli course online hadii aad rabto inaad kulliyada timaadana iyadana waad heliysa course-yadaasi diwaan gelintoodi way socdaan hadaba hadii aad jecelshaa inaad barato cilmiga luqadda english-ka oo isugu jira grammar-ki reading-ki writing speaking pronunciation hadii aad rabto waxaas oo dhan inaad ka faa'iideysato kulliyada dal professional college باكيج أي كود يا رسا ودا صعدة أو أود كوسين دورة إن تكفى أنت اللغة دا إنجليش كا مدو آت وقابل أوكي هذا بقى إنه جد من الدرس جينا وحن مري إن إنجليش جرامر وحن نكمل إن تنسس تنسية دي جرامر هو مهم قفك إنه فهمه لغة هذا ربط إن أتبرته waxaagu baahan tahay grammar iyo vocabulary badan labadaas hadaad isku hesho markaas ayuu imanaya speaking ka iyo reading ka iyo writing ka laakiin adoon grammar aqoonin luqadda way kugu adkaanaysaa fahankeeda hadaa taqaanana qaladkaaga aad u badanaya okay waxaan maraynay lesson 6 ayaan maraynay darsigeenii lixaad waxaan ku guda jirnay qaybtii hore simple present oo ah tan iski labaad ee muujinaya wax maalin kasta dhaca أما وحا ليري و present simple أيام كشاجني. تنس كم وحا شاجني إنه يه وح مالين كستة دعاء إنه شاجي. أما وقت كستة صون نغنا هذا. ما أنت وح كجنا مرك simple present تنس كبارت 2 قيب تي سي لبات. ما أنت وح ربع إنن structures سما يكو سابسون simple present تنس. قابب إنن أكلا قادو. قابب كوحويا قيب تأجوه الرئيس وح كبران دونا marka aynu simple present tense joogno sideeba affirmative loo sameeynaa sideeba affirmative loo sameeynaa affirmative ku waa maxay waa word hadalka aan diidmadana ahayn su'aashana ahayn ee word ah ayaa la yiraahdaa affirmative marka simple present tense joogto affirmative sideeba u sameeyneysa okay formula u sameeynay laba formula lahaanaya marka labada formula wax yar un bay ku kala duwanaanayaan marka loo eego waxa subjectiga ku ah ama personal pronoun ka aad haysata marka halkan u fiirso marka qaybta ugu horeysa si aad u sameysa affirmative ama word ku saabsan wax maalin kasta dhaca marka hore waxaad u baahan tahay subject oo ah cidii falka sameeyneysay plus waxaad ku dareysa main verb oo ah ficilkii asal ahaan siduu ku dhashay plus waxaad ku dareysaa object oo ah wuxuu falka ku dhacay hab sidaas ay noqon doontaa tusaale I anigu speak waxaan ku hadlaa english baan ku hadlaa I waa subjectigi speak waa main verbki englishna waa objectigi you learn adigu waxaad barataa english ayaad barataa you waa subjectigi learn waa main verbki englishna waa objectigi we innagu clean waxaynu nadiifinaa the house guriga we waa subjectigi clean waa main verbki the housena waa objectigi they play iyagu waxay ciyaaraan football kubadda cagta they waa subjectigi play waa main verbki footballna waa objectigi marka uu subjectigaagu yahay I iyo you iyo we iyo they main verbka sidiisa ayaa loo soo dhigayaa iyadoon waxba laga bedelin kadibna objectiga lagu darayaa taasi waa qaab haddii laakiin subjectigaagu yahay he she it saddexdan maxaa isbeddel ku dhacaya
formula di horay nu soo sheegnay halkan u fiirso waxa lagu yiri affirmative marka aad sameeyneyso ee aad haysato subjectiyada kala ah he she it qaabkan ayaad raacaysa oo ah subjectiga inaad marka hore keento main verb ka aad ku darto ficilki main verb ka waxaa lagu lamaaneysiinaya s ama waxaa lagu lamaaneysiinaya es okay war saddexdan marka aad haysato main verb ka mar walba waxaa lagu daraya s ama es marka lagu dhawaaqayo inaad s ku dartay inaad es ku dartay lama kala fahmayo laakiin markay qoraalka tahay ayaa la rabaa inaad iska ilaaliso oo es ta maxaa lagu daraya hadii main verb ku dhamaado s ku dhamaado sh ku dhamaado ch ku dhamaado x ku dhamaado o ku dhamaado z lixdaas xaraf mid ka mid ah haduu ku dhamaado weeyaan marka es ta lagu darayo hadii lixdaas xaraf mid ka mid ah uu ku dhamaan waayo main verb kana s kaliya ayaad ku daraysaa bal tusaalahan ila fiirsada he isagu eats wuxuu cunaa esan ku daray mujeeda okay she iyadu cookies cunta ayay karisaa s ayaan ku daray ma arkaysaa it xayawaanku kajis wuxuu qabtaa es ayaan ku daray sababtu marka tan aan es ta ugu daray waa maxay ch ayuu ku dhamaaday marka sidaasoo kale kuwa ku dhamaaday ch s sh ch x o iyo z n hore u soo sheegay unbaa es ta lagu dari karaa wixii intaas xaraf ka soo harana s unbaa lagu darayaa marka differenciga u dhexeeya markaan affirmative-ka samaynayo inaan isticmaalo i iyo u iyo we iyo they iyo inaan isticmaalo he iyo she iyo it differenciga u dhexeeyaahi waxa weeyaan qaarna saa lagu dari qaarna s laguma darayo in la ifahmaan u malaynaya war affirmative markaad samaynayso oo aad rabto inaad hadasho oo aad sheegto wax maalin kasta dhaca intan sare markaad isticmaalaysid ficilkooda waxba ha ku darin sidii u soo dhig objectigana keen haddii laakiin he iyo she iyo it aad isticmaalayso ficilkooda iska ilaali waxaa lagu darayaa s ama waxaa lagu darayaa es differenciga u dhexeeya affirmative-ku sidaas ayuu noqonayaa bal casharka qaybtiisa kale aynu u gudubno okay bal aan u gudubno sida negative-ka loo samaynayo weli waxaan ku gudi jirnaa simple present again negative waa maxay waa marka diidmo laga dhigayo hadalka diidmo okay diidmada markaan samaynayna wax maalin kasta dhaca iyadana sidii horoo kale ayaa tenniskan laba qaybood loo kala qaadayaa mar walbaahina waxay ku xiran tahay subjectiga aad isticmaalayso ama personal pronoun-ka aad markaas isticmaalayso waay waxaan leenahay marka si aan negative u samayno marka aan i iyo u iyo we iyo they isticmaalayno formulada aan raacaynahay waxay tahay marka hore subjectigaa la keeni plus waxaad ku dari don't ama waxaad dhihi kartaa do not labadaba waa sax don't waa la isku daray waa contraction do notna waad dhihi kartaa plus dabadeedna waxaad ku daraysaa main verb asal ahaan ficilka siduu ku dhashay plus waxaad ku daraysaa objecti oo ah wuxuu falka ku dhacay marka meesha waxaa nooga muuqda diidmo markii la samaynayo don't yaa ku soo biiraysa meesha tusaale I don't speak anigu kuma hadlo english englishka mar walba aniga english kuma hadlo you don't learn adigu ma baratid english englishka mar walba english ma baratid we don't clean anagu ma nadiifino the house guriga ma nadiifino they don't play iyagu ma ciyaaraan football kubadda cagta marka meeshaas maxaa ku soo biiray si diidmo loo sameeyo don't ayaa la isticmaalayaa marka i iyo u iyo we iyo they ay subjecti ku yihiin okay laakiin marka he iyo she iyo it ay subjecti ii yihiin oo aan raba diidmo inaan sameeyo halka don't aan ka isticmaali lahaa waxaan isticmaalayaa doesn't maxaan isticmaalayaa doesn't oo aad dhihi karta haddaad rabto does not okay doesn't-ida markay halkan soo gasho waxaa dhici doonta in ficiladii asta lagu dari jiray marka he iyo she iyo it la isticmaalayo in ficilkii asti laga reebo ama esti laga reebo haddii lagu weydiiyo xaggey qabatay dhaastay ku jirtaa xaggey ku jirtaa dhaastay raacday mujadda marka markii diidmo ay imanayso ficilka main verb-ka ah
استوى لغا ريبيا وا marka aad isticmaalayso he she it ila waxaan hore u soo sheegnay affirmative kooda in ficilka main verb ka lagu darayo s ama es laakiin markay diidmada timaado ficilka way ka hareysa bal halkan u fiirsada he isagu doesn't eat ma cuno food cunto ma cuno eat استوى ka hartay halkan ay gashay waaya she iyadu doesn't cook ma kariso food cunto ma kariso haye doesn't yatimid ficilka استوى laga reebay it doesn't catch bisadu ma qabato the rat jiirka catch waa laga reebay es ta sababtina waa maxay doesn't yatimid marka warkiyo kooban war markii diidma la sameynayo are you we they don't isticmaal ama do not de marka subjectigaagu yahay he she itna waxaad isticmaashaa doesn't ama does not iyadoo isla markaana main verb ka laga reebayo st ama ba est bal aan u gudba casharka qaybtiisa kale okay isla simple present tigi aan ku jirnaa haddana waxaan sameynaynaa interrogative wax la yiraahdo oo ah weydiin ama su'aasha sida loo sameeyo interrogative oo ah sida su'aasha loo sameeyo marka aynu ku guda jirno simple present tense oo aan rabno inaan sheegno wax maalin kasta dhacaya okay waxaan isticmaalayaa marka uu subjectigeygu yahay I iyo you iyo we iyo they waxaan isticmaalayaa go do ayaan ka bilaabayaa do markaan ka bilaabo waxaan ku darayaa subjectigi dabadeed waxaan ku darayaa main verbki oo ah ficilkii sidiisii plus waxaan ku darayaa objecti oo ah wuxuu falka ku dhacay waxaan leeyahay go do yaan leeyahay kadib subjectigaan keenay subjectiguna waa maxay waa afartan marka ay yihiin ayaa la isticmaalayaa duuda tusaale do I speak anigu miyaan ku hadlaa english englishka do you learn adigu miyaad barataa english englishka markasta ma barataa englishka do we clean miyaynu nadiifinaa the house guriga do they play iyagu miyay ciyaaraan football kubadda cagta marka do ya laga bilaabi are you we they ayaad midkood keensan ficilkii aad keeni kadibna objectigii ayaa ku dari okay laakiin haddii subjectigeenu noqdo he she it waxaan isticmaalaynaa does waxaan isticmaalaynaa does does aan ka bilaabi subjectigaan keenayaa oo midkood ah he she it main verbki aan ku darayaa oo bilaa s ah s tu xaggee aada haddii lagu dhaho dhaastay gashay kadibna objectigii ayaan ku daraynaa tusaale does he eat isagu miyuu cunaa food cunto does she cook iyadu miyay karisaa food cunto does it catch bisadu miyay qabataa the rat jiirka marka su'aasha la sameynayo are you we they do isticmaal he she itna does u isticmaal kanna in la fahmaan filayaa habka interrogative-ka loo sameeyo ee su'aasha looga dhigo waxaan u gudbaynaa qaybteenii ugu dambeysay ee ah question with negative sida loo sameeyo su'aal iyo diidmo bal casharka kale aynu u gudubno okay waxaan ku jirnaa weli isla simple present tense-kii waxaan rabaa haddana question with negative inaynu sameyno oo ah su'aal iyo diidmo isla socota su'aal iyo diidmo isla socota su'aashu waa gaar waa soo baranay tani waa su'aal iyo diidmo isla socota su'aashii diidmadu maxay noqonaysaa marka adi saas ma yeeshid miya isagu saas ma yeela miya anigu saas ma yeeli miya miyaanan saas yeelin miyaadan saas yeelin miyuusa saas yeelin okay waa su'aal iyo diidmo la isku daray halkan u fiirso marka sidii ayay laba kooxood u yihiin subjectiga aynu adeegsanayno war haddii are you we they subjectigaagu yahay waxaad kow ku bilaabaysaa don't don't ayaad ku bilaabaysaa kadib subjectigii ayaad keenaysaa plus waxaad ku dari main verb ficilka siduu ku dhashay asal ahaan plus waxaad ku dari objecti oo ah wuxuu falka ku dhacayay tusaale don't I speak English miyaanan ku hadal anigu ingiriiska don't I speak English anigu miyaanan ku hadal ingiriiska ama waxaad tiraahdaa aniga ingiriiska ma ku hadli miya anigu ingiriiska ma ku hadli miya
okay iyo miyaran anigu ku hadlin ingiliiska labadaba waa isku mid qaar ba sibay u yaqaanan okay waxaan kala dhigi kara don't you learn adigu miyaran baran english english ama adiga ingiliiska ma baratid miya okay don't we clean annagu miyeyna nadiifin the house guriga annaga guriga ma nadiifina miya okay don't they play football iyagu miyaanay ciyaarin kubada cagta ama iyaga kubada cagta ma ciyaaraan miya labada midkaad u taqaanid waa su'aal iyo diidmo la isku daray ayaa loo isticmaalaya okay mid kale waad samayn kartaa halkan aad don't tiri waad kala qaybin kartaa waxaad ka bilaabi do I ayaad dhihi not dana halkan aad dhigi oo maxaad dhihi do I not iyaduna waa sax do you not iyaduna waa sax do we not iyaduna waa sax do they not iyaguna waa sax macnaha labadan aad isku dartaad kala qaybin do daad ka bilaabi ayaad keeni not dana waa ka dambaysiin tanna do yaad dhihi you yaad dhihi not daad ka dambaysiin do yaad dhihi we yaad dhihi not daad ka dambaysiin do unbaad dhihi they yaad dhihi not daa halkan aa la dhigaya macnaha not dan ku lamaanaysan doontida waad ka jari kartaa halkanna waad dhigi kartaa haddaad rabto iyadana habkaas waa la isticmaalaa oo waa qaab kale oo su'aal iyo diidmada loo sameeyo waay waxaa noo soo haray haddii subjectigeenna uu yahay he she it horaan usoo sheegnay daasaa la isticmaalayay iyada waxaa la leeyahay doesn't doesn't markaad tiraahdo kadib waxaad ku daraysaa subjectigii oo ah ciddii falka samaynaysay kadib waxaad ku daraysaa main verb oo ah ficilka asal ahaan siduu ku dhashay kadibna waxaa lagu darayaa objectigii tusaale doesn't he eat isagu miyaanu cunin food cunto ama isaga cunto ma cuno miya doesn't she cook food iyada cunto miyaanay karin ama iyada cunto ma karisa miya doesn't it catch a rat bisadu miyaanay qaban jiirka ama bisada jiir ma qabata miya okay sidaasoo kale haddaad rabtid daasta iyo nodda waad kala qaybin kartaa oo waxaad dhihi kartaa does he markaad tiraahdo nodda xagga dambey tagaysaa oo waxay noqonaysaa does he not okay doesn't she markaan rabo hab kale inaan u dhaho does ayaan ka bilaabayaa nodda waa rarayaa shiida xaggeeda dambe ayaan dhigayaa raalli ahaado oo waxaan leeyahay does she not okay sidoo kale idda markaan isticmaalayo does ayaan ka bilaabayaa it ayaan leeyahay noddana xagga dambe ayaan geynayaa oo waxay noqonaysaa does it not habkaasna waa loo isticmaali karaa su'aasha iyo diidmada waxaan filayaa tenniskan simple present tenniska inaad si fiican u fahanteen waxaan sheegnay simple present tennis in loo isticmaalo wax maalin kasta dhacaya waxaan sheegnay formuladiisa inay ka kooban tahay subject plus main verb plus object laakiin in mar walba subjectiga la isticmaalayo kala duwanaanshiyo uu keenayo haddii I, you, we, they aad isticmaalayso hab gaara la mari haddaad he, she, it isticmaalaysana hab gaara la mari intaasoo dhanna waa nagii soo sharaxnay waxaanan samaynay structures ama forms qaababka uu yeelan kara simple present tense oo ay ugu horreysay affirmative oo ah sida loo sameeyo weedha negative oo ah sida loo sameeyo diidmada interrogative oo ah sida loo sameeyo su'aasha iyo question with negative oo ah sida loo sameeyo su'aal iyo diidmada wixii intaas ka dambeeya adiga ayaa lagaa rabaa inaad ku practice garayso si aad tenniskan u fahanto waa macalin saleeban xasan diiriye oo idin leh inta aynu darsigan darsi la mida ku kulmi doonno asalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuh